kadila degani o barlaban surko dai lo tatamo aye durde du tahay surko dai lo tatamo tatamo aye durde du tahay waye dalkiyo dadkaba waye waye dalkiyo dadkaba بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عن أوناك سنة وضيا شهيدة قيمة هي قدرت مضم للك ستنوك دا ونسان كسود وادة برنامج كالمسرح المشرحة ومرتين وغيهاي إبراهيم محمد شامع وكما قعدير خدر قون وكشرح عن حسبك وطني وغانا ترتميه قبل كامرود جيه وغورين عن مرشحة كسود ويهو إنو نوغشة كيو تاريخ ديسي وحبرشاء قونات إيا سياسة دينتينان قد قلن دلعوذة برنامجك كسود ويهو ودوهاي وريه حسن هذه هي دمان تيمك كل شقين إيباد بان وما هنغيا فرصدنا ديسيسين مانتينان ألكي كي هذا برنامجك مرشحة وانا مركي يقول ريسي إذا عاد راريو هرقيس أنا نو كهلا من برنامجك دوبة تاريخ ده يتي فيك بقى تاسنا فرحاد وين بيه هاي إذا عدلو مركا هايستوني كي لورو تشري كوريا وقتي كي سياد بفير وضو كنا لبات بدني كي تشرتو أيا يقود بيسي لكن ما توي فرحاد وانا دو هاي وطاي محاكو كلفي إن تصرح ذو مرشح ولها وكيلة ذا رمتي أنا in badan baan aha qurbajoog inkastoo dalka imin jiray waxaan waligeey iska aha dadka jecel inuu ka qayb galo dawladnimada ama shaqaal ahaan ka qayb galo ama kaga qayb galo sidan maanta oo kale xilibaan anoo inta badanna baryahanta bay isku caanaan jiray war dibad baad in badan joogtay waa tacab badan baad gelisay dalkaagu malaha wuxuu xaq kugu leeyahay inaad inta ku hadhay noloshaada ee xoogaad leeday maadaama dalka dhibaatooyin badan soo gaadhay uu inkasta uu kasoo doogayo haddana aniga waxa ila tahay uu bal dalkaaga inta xoog kugu hadhay iyo aqoon iyo waayaaragnimo horta uga faa'iidaya mase yihiidee kolle minaan odhanayo maanta maslaxad dhaqaale usoo gal waayo deeno lolahan meelahan ku noolaa ku haystay baaba igu filaa maanta nin intii caruurtiisii kortay oo waxbartay oo heer jaacadeeda ku jiraan afar ka midi baan ahay waana dareenaan qabay weligeyga ilaa maalintii aan la dagaalamay tariskiisiyaad bafe anoo iskuulka lixdaatay joon dhigta aan mudaharaadka ku bilownay iyo halganka mar walba waan jeclaa dalkayga inaan wax qabto dabadeladii kulley qof communitygiisa ka dhex muuqda kanada iyo magaaladan deganahay oo wax kastoo communityga dee kasoo shaqaynaya baan ahay hadday diin may noqoto iyo haddii kaleba taas waa u weyn inta dambena waxaan ka shaqaynayay ururo badan oo samafala oon ka bilaabay gaarooda oo kale gaaroodi maanta waa uru jira imankana damaloo kale tacab geliyey markaan fikraddan igu dhalatayna dadkii igu bartay howlaha aan qabanayay fulintiyerli ku qabanayay unba iga aqbalay ama igu maamusay ilaa 2013kii dabayaaqadeedii inaan xilkan maanta joogo cidna aaniga daba keenin ilaa waqtigaana kulba dibun ay u dhacashay doorashada marka waana waxaan raalli ku ahay aan jecel ahay weliba halkan aan ka bilaabay waxa weeye waa saddexda tiir ee dalku taagan yahay waa meel aan oran karo waxbaad uga qaban kartaa dalkaaga raadiyaad wataay sideedaba qofka xilkan soo taagay waxa waajib ku ah inuu wax ka yaqaano shaqadii iyo shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka iyo shaqadii golaha qabanayay intaynan gudagelin qodobadaasi wax ma ka taqaanaa shaqada guud ee golaha wakiilada kolley dee waan iska akhristaa waxaan ahaan jiray nin xisbiyada mucaaridka in badan kusoo jiray in detail dee dastuurka aanu akhriyay laakiin haddana aqoon fiican ka haysta shakhsiyanaana waxaan ahay nin maamulka bartay
أغونتيس إنتي دمبة كولاج كان كبحي وحام برتي مملكة إن حسبية دلكة ندي كل وحانها رجي وحكى بلعبي اللي شقي وعدبان بلعبي أفريتون سنة كجري حلال بدنا كغبني مرة نقضو أبابلك مبلاسيشنك إيو مرة نحافيين كمدبضا كل ميلف تركيسة حلكي يقدم بي حسبية دلكة غبطوها و أفاينك جودي نور أمريكان ها إنه ده سياسة كتشري عمره بمملكة جوجا ده رجل حساب تنيا ها وانا ها سياسة دل كان ده طلابه ولسعودي إلا ما أنت في نسوق لي إنه كم هذا إنترم جوفرمنت قال لي وقتي عبد الرحمن حضرنا قال لي مركز الدورتي الله نعرف استمد حوين عقال وها مدحوين يجوهرية دورتان إرجوين كم ذا بلاه سومالنا مركز دبا الله الحريستي ولنتي خيارة سيرانيو انتلا مركز كلي دي مركز دحق سنة ووحد دي قصبة إنا شرعية ما دام أنا هايبوف شرعية عن تلوسو قلي إن أن شرعية أن أغادو وأنا كان كو سعونيو وحكو ماموليو دولد كل سعونيو قضبادي وحلقة بدليو وحي كابل وصمينيو دوانا تقعنا طبعا سيد الدكتور رشاد أقول له وكيل هذا وهو البطنط ليس كذي دبتي خرش كذي لا ضعي يا كاكويا إن فنتين تبعن بحوي أنا يقول على لكن هذانا كوميونيتي كا أتكسر حنتي أما أنا راه ديجان كا أتكسر حنا هاي والله يدورون بقطان إما كبيجي قايلة معمولة مرو بجودي بعشرة جودي داسا قام قابض يلا قشة جودي داسا هوش بركيد معمشة إن واحد من ضدت كون قالوا البحان وأي فهمين هب كان دول الدمية نصعته يهب كدور شو يمكن لصقه له حدين نقطة تمدحوينها يتحل بنا ديجان كي برمكة أنا ونقول بهذه هي وضيع دي ذلك يجوا من الحيل كان يدورتي يجوا دي ذي إلى شقية وما أنت إلا إمك إلى شقية إن تاسي واحد عاوزة إن حتى حاجة دغالها ay gudahan beesh guday iyo dabadba ay door weyn ka ciyaana laakiin waa run waa qali waliba aniga iyo ragii muddo dheer sharxnaa intaas oo goor ayaa kulba qarashku kordhaya waxaan oran karaa waxay maanta taagan tahay mushaharada ka qaadanayo 5 sano hore hadaan guuleysto waxaaba ka badan bay tiiga baxday dabcan waa sababtan ku weydiinayna su'aasha waa in nin culays badan soo fuulay oo hadana golihii yimi oo kharash ka soo baxay طبعا waxa la oran karaya qofkaasi dambalaha ta diintii lagu lahaa umbo muqansa shaqadii qara ku loo dirtay inuu muqawida laga yaa wana sababta su'aashan aan mar walba u weydiino murashaxinta aan ka gudubno waxa jirta murashaxintu marka ay tartamayaan waxay tagayaan deegaamadii laga soo dooranay su'aasha ugu badan ee murashaxintu hortaagin waxa weeye kuwi horeba wax ka baahay taasoo macnaheedu yahay ilaa murashaxan golaha wakiiladu isagu lacagna ma bixiyo kharashna ma laha xafiisna maxay tolay deedeen waxna ma qabtay markii horeba laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadkii dubnu kuma soo noqon ahaa aad iyo aad ma noqon doontaa murashax hadii la doorto xafiisiga ku sameysta deegaanadii laga soo doortay oo dadkii ka warhaya oo deegaankii ka warhaya oo baahiyahoogii soo gudbiya oo u soo gudbiya xukuumadda soo waxa noqon doonta murashax maalintii la doortay ay ugu dambeysay een horta runtii su'aasha aad baan ugu faraxsanahay waana mid ay dadku weydiinayaan ay ku oranayaan qolihii horeba een maalinta waxba kama hayno Soomaaliduna waxay tiraahaa sidaan kugu canalisay igumaad hanbayn dadkani tacabayna gashadeen waynada shaqeeyeen wayna maamuuseen xilka maanta hadaan ku guuleysto doorku weyn iyaga leh anigu laakiinse waxaan aaminsanahay shakhsiyan hadaan ka hadlo kulli badii nin hore wuxuu soo qabtay manha faras la soo jirabay oo loo ogaaday xoogiisa yaa taban iyo wuxuu qaban karo oo kalaan ahay waxaan ku sheegay kulli gaarudi oo urur community oo lacag laygu siinayo anigu waliba aan bixinayo wax aan ka shaqeynayay muddo 7 sano oo istareeda shan xillaan ka qabtay haddana ururkan damal oo runtii maanta urur weyn isna aad u jiro xafiis weyn leh dirigi bilaabay baan ka ahaa حتى مجا عاسنا مجا عيدي لصوري وها مجا عم بحيي وأرو المانتا هنقع هذي عنا يجي يرجي كلا يلاش غيري يلب العبي مدشل صناع
ayaanu gacanta ku ahayn. Marka waxaan u urur dadkay waxay igu ma jirteen xilkan igu maamuseen ba tii waa nimay isagoon mushaarana ka qaadanay una shaqeynay xildhibaanna aha ay soo jirrabeen og yihiin waxay ka filayaan wuxuu hore u sii qabtay taariikhdiisana og yihiin marka horta taasaa qanaaca ugu filan dadkaygu inay ku qancaan anagu waxaan leeyay intii aan idii qabanayay anigoon mushaaradii ka qaadanay ama dowlad laygu siinayn inaan ka sii labalaabo maanta dee anaaba sharafiitay inaan magacayga ilaaliyana way tahay anigu kamima reer ganacsato ah reer saddex generation shaqaale dowladeed baan ahaa awoogey baa shaqaale dowladeed ahaa horegii dekedaa lagu berbere lagu bilaabay ahaa aabbahay baa shaqaale ahaa anaa shaqaale ahaa walaaladoodu baa shaqaale ahaa qof baa mushru meel laguma sugan maantana umalayn maayo baahi iga jeediso oo dhaqaale inay jirayso oo alxamdulilah inaan dalkayga u shaqeeyo dadkayga waa bala qaadaya horena way iga arkay intii karaankeeya dadheer maantana waxaan leeyahay iyagaiyo qaranka soomaalilandba oo guud ahaan aan wada matalayo maadaama anaa xildhibaan baa rabaan ha layga soo doorto marwada jeex hay soo doortaan deegaano ka mid a marwada jeex laakiin haddana inaan muujiyo qaran ahaan iyo waxaan u qaban karaa dadkaygaba waa tahay sideedaba haddii lagu doorto waxaad noqonaysaa murashax golihii wakiilada xisbigii waddan uga soo baxay oo ka mid noqday golihii wakiilada maalintaa waxaad ka soo gudubtay deegaankii waad ka soo gudubtay xisbigii waad ka soo gudubtay xildhibaan baarlamaan baad noqotay ummadoo dhadhex u habaad noqotay ma waxaad noqon doontaa murashax sida imika aynu aragno xildhibaanada qaarkood afkaartiisu ay huwadtahay untii xisbiga iyo ku shaqsiyadii mise arrimaha masiiriga ah ee dalka waxaad noqon doontaa mid u dhex ah oo aragtidiisa iyo fikirkiisa ku shaqeeya oan idila lahayn horta waxaa muhiim ah in qofku ogaado waa maxay xildhibaan xildhibaan anigu ereyga waxaan u kala qaadaa xil iyo dhibaan waa xil ku dhibaya ka ku dhibayaana maaha culays shaqo waa mas-uuliyadaad qaaday waxaana tahay haddana xeerdejintii xeerdejintiina waa qof cadli la rabo inaad ku ekaato oo cadaaladaad eegto dee xadiis baynu ku haynaa nabigooya calayhi salaatu wasalaam sabcata yadilu llahi yowma laa tadilu ilaa bidillih waxaa toddoba qof oo jannada ilaahay hadhka nebiga harsana yani hadhka ilaahay harsanaya maalinta aan harjinin halka ilaahay mooye alimaam alcaadil baa ugu horeeya caadilkaas wuxuu noqon karaa xaakinka caadilkaas wuxuu noqon karaa xildhibaanka maanta dowladda maanta ku matalaya golaha wakiilada qaranka soomaalilan o dhan mas-uul kasta ilaa heer barsaab ilaa heer maayal waxaa looga baahan yahay cadaalad inuu ku shaqeeyo waxaan aada ugu rajo weynahay inaan u gudo xilka siduu yahay taasina waxa weye waa waajib ilaahayna saaray mas-uuliyadda waqtigii asxaabahana way ka carari jireen asxaabtu cumar oo cumar alfaaruuq oo cadaalad ku caanahaa maalintii abuuka geeriyooday in badan buu cumar jeclaaday in cid kale loo dhiibo khulafada sababtii ugu cararayna waa mas-uuliyadda sharaf bay utahay qofka taariikh bay utahay caruurtiisa iyo qarankiisaba marka anigu waxaan leeyahay waa aada inaan uga duwanaadaan jeclahay xildhibaanadaa hore aanan ku canaananayn oo iyaga laftirkooduba wax badan qabteen laakiin haddana gurubba gurubku ka dambeeyo ama xildhibaanaba kuwa ka dambeeya inay halkii kuwa hore ay dhigeen ay kasii qaadaan ama shuruucda oo ay maaragtay wax ka bedel iyo kaabe iyagoo ku dawaarinaya ama ku salaynaya shareecadda diinta iyo baahida dalka taalla marka shacbiga soomaaliland waxaan leeyahay ii aamina igu kalsoonaada kulli igu hungoobi maysaane xildhibaan kalsoonidiisa aada siisaan iyo codka idinkana idii soo celiya ood ma jiirataan shaqadu idin qabto ayaan aad iyo aad u rajeynaya saddex qodobado kusoo koobayay bal waxaad sheegtaa wax lagaa gunto maanta ma tihid maanta baarlamaanka murashax baa tahay weli xildhibaan baad noqon saddexdaa qodobay ka gunta dheh bulshada bulshada waxaan leeyahay mar walba noqda dad soo doorta madaxweyne xilka qaadi kara soo doorta baarlamaan xilka qaadi kara soo doorta xildhibaano deegaan
oo maamulka qaadi kara aqoon ahaan iyo daacad ahaanba bulsho waliba way taqaanaa qofka ka mid ah qof xun qof daacada qof ahli diina marka waxaan leeyahay sida geelaba loo xulo awrka geela lagu darayo si shinida geel iyo ay u wanaagsanaato ama hadhuudhka la beerayo filida wanaagsan loogu daadiyo dhulka si uu soo baxa hadhuudh wanaagsan war waad soo saari kartaan qof mas-uuliyadda qaadi kara idin ku soo xusha oo diintiisa eega oo dhaqankiisa eega oo aqoontiisa eega shicib kale mid baan leeyahay ha u dooranina qofka waa qabiilkii niye doorta oo ha idin badiyo ama ha idin siiyo waxaan la delayaa nepotismka gacantogaalayska ee u doorta qof qaran ahaanna wax u qaban kara haddaan maanta cusbitaal fiican dhiso taariikhda way gelaysaa hebel wasiir buu ahaa wasaaradda caafimaadka cusbitaalkaa isagaa dhisay taasi waxaan leeyahay dad yahow qabyaalada ha u eegina dadnimada iyo aqoonta u eega taasina waa shacabka waxaa la yidhaha musuqmaasuqana madaxduna way bilowdaa shicibkuna wuu bilaabaa musuqmaasuqu waa mid ay soo guud ahaan dowladii shicibale loo baahan yahay in hoos loo dhigo anigu oran kari maayo boqolkiiba boqol weyn eradicate garan karnaa maynu masixi karayna because duruufaha ku gadaaman baa inta badan keena haddaad musuqa aragto waxa keena system dumay sidii waqtigiisiyaadba roo kale oo baahi badan ay timaadoo dhaqaale baahidaa badanee dhaqaale mas-uulkii marka loo dhiibo waxaa laga yaabaa in mushaaradiisii aanay ku filnaan deetana uu balmeelo kale isla wax ka googo horta musuqu halkaasuu ka bilaabmaa ama uu ka doono dadkii waxaa la yidhaha hawl fududayn bribe taasina markaa systemkii ay dhex gasho waxaana lagaga baxaa marka hore dhaqaalo dalkaoo dhisan mushaaro fiican oo wixii mas-uuli ay qaataan oo at least baahidoodii dhadhaweyn kara iyo dadka oo diiniyan la dhiso aqoon ahaan lala dhiso maamul kastaana uu la xisaabtamo inuu musuqa uu yareeyo musuquna gradually la gaadhsiiyo heer aanu hirgeli karin iminka tanzania oo kale madaxweynaha labada goor la doortay iyadoo one of the corrupted countries ahayd haddana waad maqashay yani siduu u baabiyey tusaalyani waa good example lama oran karo africa oo dhan waa laga tallaalayaa musuqmaasuq ilaa wadamadan reer galbeedkeenu joogno anigoo kale canadan ku noolahay musuq wuu jira laakiin waa very systematic very sophisticated waxa weeye maayer baa doonaya inuu ordo tujaarta waaweyn iyo xusbigiisu way la socdaan kursiga markuu qabto tujaartii caawisay uu ogyahay wuxuu markaas samaynayaa contractska ayuu siinayaa mid leerkuu siinayaa mid wadooyinkuu siinayaa mid wuxuu siinayaa yacni materialka xitaa water systemkuu siinayaa yacni waxa weeye taasaa la yidhaahdaa musuq horumarsan waxaana u saamaxaysaa isagoo aan la garan buu contractyadii siinayaa laakiin kambaniga uu siinayaa waa kambani dhisan oo aqoontiisa leh oo la hubo inuu shaqadii qabanayo waa tahay gabagabadii muxuu yahay baaqa aad u diraysa bulshada bulshada waxaan u dirayaa hadba dadkaad doorataan oon anigu ka mid ahay ayay ku xidhan tahay maamul wanaag dowlad madaxweynaa maamula madaxweynaa la doortaa xusbi buu ka soo baxaa xusbigiisa iyo sida uu waddanka ku hagayaana waa mid muhiima waa taad su-aasha ku keentay anu waxaan aaminsanay xildhibaanadu xusbigooda siyaasadiisa way ku shaqayn karaan laakiin markay mucaarid yihiin inay noqoto un maamulka markaa joogo la deg oo ku giiti maaha waayo soomaalidu waxay ku maamaadaan laba maroodi cawskay ku dul loolamaan ayaa ku baabaa cawskaasi waa shacabkaay wax badan baa ka lumaya doorashooyin badan baa dib inooga dhacay dowladiina waxay gelaysaa difaac waxay gaadhaysaa xadhig badan baa soo gelaya dowladii shaqayn lahaydna way ka jeesanaysaa laakiin anu waxaan aaminsanahay xusbi adigoo ka tirsan haddii xusbigaaga aad kusoo dabaali karto ama aad kala shaqayn karto in mucaaridnimadiisu noqoto mid aan dalka dhaawacayn xusbigan magaciisan aan dhaawacayn haddana dowladdii la xisaabtamaysa mucaaridku shaqadiisu waxa weeye inuu diyaariyo dowlad soo socota in uu dowladda markaa jirtana waxay ku hagaagsantayna ku taageero waxay ku qaldatayna u muujiyo isagoo u muujinaya si ay laxijecle ku jirto
وتاي كاسنا وحوها إبراهيم محمد شامع وكم قاعد يخضر جون وكسر راح نحس بقى وطني قبل كم رد شحن وقتر تمايا أنت البرنامج كان لما دكوا كل متونه وأنا جوا حسن إسماعيل محمد حسن شاها إن عفر صمد يسكت برد كبرنامج كيده بستون وعبد عزيز مرسل محمد كقت جينا سداي اللي بتكلم هذا هذه يطلع كل سلام يا حسن إسماعيل ده وأنا في الصدق عليه ما أنت Dekani yo barlaman, dukoda in lo tatamo.